السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن لله وإنا إليه راجعون. إيبها أن حريستوه معالي عمر ومتخانا يحاس كيسا إي كود الشي مقاردة بردويني هذا باه محاد قلاس عطاها هبكا إي كود الشي سنتا إي وآديك ستي إيوه إساقا ومانتا سوين لو أصي مقاردة بردويني أريمها سبا إن شاء الله يان كود المردونا موضوعنا المانتا دي إي بير هذو معالي عمر او اها معلن سوين لغية قانو مغالة بردويني عان كو اها ان او سو ساري ارضي بدن او تربيي برييني دينت اسلامك ان معلن عمر وحا متغني او قبي لبحاس او ميت اي تهاي ميت دهد او ساوب صدي اي متغني ديشي وحين اهد قبادة حد ديشي من يريدس او قبادة او دنبيسي او كوسدي اي متغني balse waxa la soo sheegayaa in arrimahan iyaga ah ay ku saabsanaayeen dhibaato xagga familka ah inay ku saabsanaayeen dadka qaarna ee balahayeen gabadha ma aysan rabin in wadaadka waydiidanade waa lagu khasbay iyo wax lamida kuwa qaarna ilaahay maya waxa khilaaf ka dhixiyay iyada oo matarna ka hinaasan ama ka masirsan haaski hore ee wadaadka ay wada joogin iyo wax lamida laakiinse hadda sida ay wax u dhaceen waxaana loo sheegay inay tahay gabadhani in markii ay isku dhaceen xaajiga inay baxday kadibna soo qaadatay sunta waraabaha ay keensatay guriga cuntada intay karisay ay mataqaanay ay ugu dartay qofkii u dambeeyey arkay markii salaada laga soo baxay maqrib oo macallinka u yiri aad casheysid loo keenay in uu dareemay in cuntadan ay kharaar tahay una yiri cuntadan kharaar baamad way kharaar tahay gabar u dhaweyna ay u sheegtay iyaga ee tirna macallinka wuxuu leeyahay cuntadu way kharaar tahay ee sey wuxuu jiraa balse nasiib xumo muddo 15 daqiiqo gudahood xaaladdu waa isbedeshay markii sunti ay si toos ah ay u qabatay sheekh kadibna loola caray isbitaalka weyn halkaasi oo uu ku geeriyooday haddana gabadhu waxa ay sameysay mar kale in sunti ay ku dartay raashinka in ay qarisay raashinkii iyo wixii dhan mataqana meesha way ka qaaday suntan mataqana way qarisay balse dadkii dariska u dhawaa ayaa markiiba intay ku yaacayn bay gurigii mataqana ay galeen waxayna soo saareen suntii ay u adeegsatay dilka wadaadka isla markiina iyadoo mataqana goobtii waa laga waayay inkastoo markii dambe ay xaqiijiyeen boolisku in iyaga ay gacanta ay ku hayaan ala kulli xaal hadda gabadhii waxay ku jirtaa gacanta dawladda oo dawladda ayaa gacanta ku hayso macallinkana waa geeriyooday waa dhintay maanta ayaa baladweyn waxaa lagu sameeyey aas qaran kaasi oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta culummada iyo dhammaan inta badan dadka reer baladweyne iyaga oo mucjisada ka dhacday halka iyada aad uga murugsan ayna la yaabeen taasi oo ay dadka isleeyihiin war waa maxay gabadhu maxaa ku kallifay amaba cadaabada intaa la eg ay sababsatay in ay mataqaanaya disho zowjkeedii amaba ninkeedii maxay tahay inta badan waxaan arki jirnay amaba mataqaana waayeen dambe la arkayay in rag iyo dumarta isku dhacaan dumarku intay qaadaan raggooda biyo kulul mataqaana ku shubayay qaar saliid ku shubayay iyo wax lamida dhacdooyin oo naadir ah oo soomaalida inta badan aan aad aan looga baranin yaa mataqaana ayaa naga soo mari jiray waayeen dambe arki jirnay balse tanna waxa ay noqotay dhacdo kale oo iyada lafteeda hadalhaynteeda leh iyo murugadeeda zowjadaadii saalixa ahayd kula deganeed guriga kula joogtay dadkaad ugu jecleed dadkana ka dugsanaysay in maantu intay mataqaana qooshtay sun ay cuntada kugu darto kugu disho wax ku cusub bay geyga soomaaliyeed welina kama dhicin balse waxa ay noqotay dhacdadii u horreysay ee ka dhacday magaalada baladweyne gabadhaasina mataqaana ay tiri kulley wax qoran buu mataqaana yu ahaa iyadana waxa uun lagu sababayay in ay u noqoto geeri inay ninkaas isaga mataqaana ay u noqoto gacantiisa
gacanta yar inay sababsato iyo mataqaanayay noqotay in dhacdooyin naadir ah oo sidan oo kale ah muxuu ahaa geyga soomaalida way ka dhacaan laakiin midan iyada eh yaa waxay hadda ay nagu tahay dhacdadii ugu horreysay een aragna ayay mataqaanayay noqotay taasiba marka waxa ay keentay dadka reer beledweyne saaka in ay isku soo baxaan iyaga oo dhammaan nin kastaba mataqaana muruga ay ka muuqato nin kastaba mataqaana hadal haynta ay tahay qaab keebay u dishay maxay u dishay lisweydiinayo ayay mataqaana ayay kusoo kaceen hadda dhowaanba mataqaana macalinkii yaa la aasay marka dhammaanteen aan u wada duceyno macalin cumar kolley dadka yaqaanay waxa ay lahaayeen ama ay sheegeen in uu ahaa nin u cadaalad firi jiray xaasaskiisa nin u wanaagsan deriska nin macalin ah arday badan oo muxuu ahaa muslimiin ah wax soo baray ku dhexeldheer faafinta diinta islaamka afkiisana laga magan galo waa sida dadka yaqaanay ay ka sifeynayeen ay noo sheegeen innaguna waxaan leenahay intaas iyo in la mid eh ilaahay qabriga ha u waasiciyo raxmatun waasica ilaahay mataqana ha siiyo kitaabkiisana midigta ilaahay ha ka siiyo gabadhan iyadana dhibka geysatay kolley sabab bay mataqaanay u noqotay iyadana ilaahay ha soo hanuuniyo haddii mataqaanay arrintan iyada eh si bareer ah way u geysatay ayay mataqaana hadda gacanta baa lagu hayaa dowladda gacanta ku haysa eh wixii ay mudato maa insha allah yaala marsiin iyadana mataqaana ilaahay ha u fududeeyo lafteeda shaydaan baa ka xoog noqday u duceeyay iyada lafteeda ilaahay soo hanuuniyo insha allah ilaahay mataqaana intan iyada ha ku koobo muxuu ahaa macalinka naga baxayna ilaahay samirimaha naga siiyo bedel khayr qabana ilaahay hanoogu bedelo isagana mataqaana ilaahay janat firdowsah ayaan ugu duceynana aan u wada duceyno maanta waxa uu nooga baahan yahay waa duco ee ma ahan in aan ka sheekeyno qaabkee u dishay maxay u dishay maxaa laga rabay iyo wixii lamida marka kolley dumarkeena soomaaliyeed waayadii hore waayadan waxaa la jiray intaba ragga dulmiga geysta rag baa wax dulminayo laakiin hadda waxaynu arkaynaa in iyaga laftooda gabdhaheen in ay u tafaxeeteen ay doonayaanna in iyaga laftooda dulmiga inay qeyb ka noqdaan sidiisaba dulmiga marka la sameynayo rag iyo dumar ma kala lahaan ee qofka sameynaya ku xiran tahay rag badan oo wanaagsan waa jiraan dumar badan oo wanaagsanna way jiraan balse qofka dulmiga sameynayo labaduba midna ma ahan ee waa wax isaga keligii ku kooban marka gabadhan dulmiga ay samaysay keligeed ba mataqaana ku kooban yahay wax saameynayo gabdhaha soomaaliyeed intaas kale ma ahan daawadayaal intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan aanu ku dulmaraynay uguna duceynaynay macalinka geeriyooday intaan barnaamijkan kan xigo kulmi haddii ay baydmo nabadeeno.